السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كلنتي وحان ونغسان صاحبي المال كسو جوجتان يو سول بودنو مقليسان حد كسو دباتان برامجكا بانديق تدباتكا ايو سوماليا قودبدان ادن كوغي سو غدبن دون حدي ورب قدرنا تدباتكان دحدوينكي اوغو واوينا اي سوماليا وحا كميدا dilal isxigxigay oo magaalada muqdisho todobaadkan loogu geysay dhalinyaro Soomaaliyeed oo shacabaha askar ka tirsan ciidanka dawladda Soomaaliya oo dilkaasi geysatay waxyaabaha ay ka yiraahdeen taliska booliska iyo laba askari oo loo gudbiyay xafiiska xeer ilaalinta dalka barnaamijka bandhigga todobaadka Soomaaliya ayaa dhageysan doontaan oo ku maqli doontaan waxa kale oo ku maqli doontaan barnaamijkan inta hawada uu ku jiro ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble oo magaalada muqdisho ka daafuray kulan looga hadlayay xaaladda kala guurka waxyaabihii looga hadlay ee dhageysan doontaan iyo hadal kooban waalkaas ka jeediyay ra'iisul wasaaraha qodobadan kale waxa qayb ka noqonaya waxaan ugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal askar ka tirsan ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya oo gaaray ilaa 4 ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad xukunno kala duwan ku riday hadaba askartaasi iyo magaxyadooda ayaan ugu soo gudbin doonaa barnaamijka bandhigga todobaadka iyo Soomaaliya qodobada kale aad maqli doontaan hadii uu raba qadar waxa qayb ka noqonaya waxaan ugu soo gudbin doonaa war saxaafadeed ka soo baxay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka taagan iyo gudiga doorashooyinka heer federaal oo iyagana soo saaray sharuuxyo dib loogu dhigay ama dib loogu noqonayo saddex kursi oo kamid ah kuraasta laga soo doortay deegaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku geynaa barnaamijka bandhigga todobaadka iyo Soomaaliya aniga Cumar Guuxa ayaa barnaamijka hala soo saara halkan idin kala socodsiiyay kamerada waxaa ka qaabeynaya Mahad Muuse Mahdi RK inta barnaamijka wada uu ku jiro hadii uu raba qadaro waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya marka la ismaqal wanaagsan saaxiibayaal isku soo noqod wanaagsan waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka dhacdooyin isxigxigay oo xanuun badan ayaa ka dhacay waxaa la dilay ilaa iyo 24 sax gudahood saddex dhalinyaro oo shacab ah oo ay dil u geysteen ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya dhacdooyinkaas waxaa loo qabtay ilaa iyo laba askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho ay qaarkood ka dhaceen dilalkaasi labadaas askari ee loo qabtay oo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku wareejiyay xafiiska xeer ilaalinta dalka mid ka mid ah taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u faahfaahiyay dadkan ama askartan la soo qabtay ee lagu wareejiyay xafiiska xeer ilaalinta sheegayna in ay galdacwadeedkooda maxkamadda ama xeer ilaalinta la filay inay horgeyso maxkamadda ciidamada qalabka sida marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa dhacdadii ka dhacday dabka labadii bishii 12-aad ee ahayd geeridii ku dhacday dhalinyaradii Soomaaliyeed kadib waxaan baarnay dibaaris ku sameynay dhacdadaas cidda ay ka dhacday askar ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu soo eedeeyay ayagana waxaan soo waa soo qabanay waa kuwan waxaan ku wareejinaynaa hadda xeraaliyaha ciidamada qalabka sida Dambe Ismaaciil Salaad Maxamed ayaga ayaa kulliiba geyn doona sharciga hortaagi doona hadduu Alle yiraaho mar labaadna waxaan ka tacsiyeynayaa dhacdadii dhacday aad iyo aad baan u mahadsantahay dhinaca kalena taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa amarro ka soo saaray dilalka kala duwan ee magaalada Muqdisho loogu geysanayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xamaasha mootooyinka bajaajta iyo gaadiidka kale noocyadiisa kala duwan ee ka howlgala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho General Maxamed Taaleel Biixi taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in marnaba aan la ogolaan doonin in askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu qof shacab dil u geysto isagoo waliba mas'uul ka ah shacabkaasi isla markaana uu dilo ama rasaas ku furo waxa uu tilmaamay in sharciga ay horgeyn doonaan cid alaala cidii lagu qabto in ay iyadu markaasi dhibaatooyin ka geysanayso magaalada Muqdisho isla markaana u geysanaysa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo iyagu mas'uulka ka yihiin qof shacab xabad ku rida wallaahi tiirka maxkamaddan geynayna anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya habeenada waxaa dhacayay amni darro aad u foolxun oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho qof shacab ama dad dhalinyaraha oo waxbartay ilaahay ha u naxariisto waalidkoodna sabar allah ka siiyo in la yidhaahdo waxaa dilay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed
وادعنا هذا فرحهم وحان ربا هالك هاي وقفا إلى يستطمان إلى انتحوه قدامك الصوماليين بين التوروس أما هالنقضة من إصطافة وهم نحل الصعودة أما هالنقضة من عيدة له عن وعيدة انتحوه قدامك الصوماليين كاترسل قفتي قف شعر حبت كوردة والله يتير كما احتمد عن قيرينا مال كسوك يسوء عن قيرينا مثل قفتي أبو صوتا مرتين وأمن قولا أبو دارتين من خلق اللي قريوه وسيسا هل الحبب الله وفرنا حق ما أهل من يالينا هو حد الله سوى قبطينا الشرع قال نهر قيرينا وحن كأصل إلى شعب الصوماليين أمن الدهرة إلى استقبال كل قول أن يقع قيب كأه طبط بحيثها وحال هيا إنت أوكيس أذكر دي الشيء دف شعره أما أذكر أيام نحو أذكر دي الشيء وانطلق أتي مركة أنه محكمة دي هرقة إلي لما دي قبيلة انتهى الشيئين مقلك لقاتي كبعد إلى وفوص الله من هيا قفتي شلي عن محكمة دي قيتي ولي عن مقبالك لقاتي أنت أصل واحد قيد كل قرن شاء من الدرجة كنت شعب كواحد إن شاء الله إلى إلى إكسوتيان بقدر كانوا عاصة وقفتي محكمة لجيو وقفت صومالي أدلي شرع إلا وافت يا أصلنا اللي أدلي حق الدلب وحق لي هاي ما بس إلا شرع الإسلام هو أدلي لكن وما هذا شراء وين هدي نصير عكس الله تقبلنا وأن شاء الله إلى روح إلى وإن التوتيو وإن التوتيسان من إيمان كعب كيسان أمنك ومكت حمتها وأتكال قادر إيسان التوتيسان محكم الله واحد كعطر إلا فكت فرنك أسجلها هي إلا يسوح أن حريص وقريب إنت هاتنا هل كافر وضعيا isla wararka muqdisho aan ku gudujirnay magaalada muqdisho waxaa laga dhaafuray kulan looga hadlay arrimaha kala guurka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen roobli ayaa kulankan furay waxaana ka qayb galaya dhammaan golihiisa wasiirada qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ururada bulshada rayidka aqoonyahanada Soomaaliyeed iyadoona looga hareysanayo marxaladda kala guurka iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ra'iisul wasaare maxamed xuseen roobli oo kulankaasi ka jeediyay qodob kooban ayaa sheegay in kuraasta laga soo doortay magaalada Baydhabo qaar kood ama kamida ay yihiin kuwo markaasi khilaaf uu ka dhashay dibna loogu laaban doono waxaana dhinaca kale uu tilmaamay in xukuumadiisu ay ka go'an tahay sidii loo heli lahaa doorasho habsami u socod markaasi iyadu maraysa isla markaana ay ku wada qanacsan yihiin dadka leh kuraasta la soo dooranayo waxaana uu tilmaamay inay xalin doonaan khilaaf kasta oo ka dhashay doorashooyinka Soomaaliya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat wa salaamantiin dadmaan xubnaha ورد بلشادة قبرادة صوماليات إيا مرت شرفتك لدوان إيمانتي كسوق إيب قشي كولان كان مركو هوري وحان إن كاقم هاد علينا إياه كسوق إيب قالك كولان كا وضا تشيغا تابا قلين تا لسماها قيد دي سعود كدولي نيمادة حيليغا كالاقوركا أنا قوة تحراعيا قضا بدي هشيسكي تضبي لباتن كمي تلمان ميي جوكتين تا iyo ka wada tashiga geedi socodka dawladnimada Soomaaliyeed inta aan ku guda jirno doorashada waxaan sidoo kale go'aansanay in xafiiskayga isagoo kaashanaya bulshada rayidka dawlad goboleedyada dalka hay'adaha federaalka iyo cid kasta oo tala iyo tusaale ku biirin karta qorshaha geedi socodka xukuumadda ee xilliga kala guurka in aan bilowno kulamo wada tashi oo wax ku ool ah kuwaas oo aan la yeelanayno hay'adaha kala duwan ee xukuumadda dawladda xubnaha ka ah dawladda federaalka hay'adaha sharci dejinta iyo kuwa garsoorka hay'adaha madax bannaan ee dawladda ururada bulshada iyo qubarada Soomaaliyeed mudanayaal iyo marwooyin waxaad ogtihiin kadib kulamo wada tashi iyo heshiisyo siyaasadeed in dalka ay ka bilaabatay doorasho haddana doorashadii aqalka sare soo gabagabowday tii golaha shacabkana lagu guda jiro waxaad kaloo ogtihiin in ay jiraan tabashooyin iyo dhaliilo ku aadan habsami u socodka iyo hufnaanta doorashooyinka caqabadahaas iyo dhaliilahaas
waxay ka kala yimaadeen musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, kuwa u tartamaya kursiga madaxtinimada, bulshada Soomaaliyeed qaybaha kala duwan iyo beesha caalamkaba. Kadib markaan dhageystay una kuurgalay cabashooyinkaas iyo dhaliilahaas, waxaan wada tashiyo ku bilaabay sidii macluumaad dheeri ah loo ururin lahaa, waxna looga qaban lahaa cabashooyinkaas iyo dhaliilahaas. Sidaad la socotaan, waxaan xalay bawaadiyey dadaalkii guddiyada doorashada ee hufnaanta doorashada iyo sixitaanka wixii qalad ah ee dhacay. Waxaan sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ku booriyey ilaalinta habraacyadii doorashooyinka ee lagu heshiiyey cadaaladda, daahfurnaanta doorashada iyo madax bannaanida guddiyada. Mar kale waxaan ku celiyey, haddana ku celinayaa, in madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waa dowlad goboleedyadee in ay ilaaliyaan madax bannaanida guddiyada doorashooyinka, aysan ku milmin siyaasaddana, aysan la gelin guddiyada doorashooyinka. Waxaa iga go'an in aan saxno wixii qaladaad ah ee jira, sarana u qaadno hufnaanta iyo habsami u socodka doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan garowsannay muhiimadda ay leedahay in ay qabsoonto doorasho hufan oo xalaal ah, laguna wada kalsoonaan karo, si nabad ahna ku dhacdo. Waxaan qaaday tallaabooyin hordhac ah oo xoojinaya hufnaanta doorashada ee ku kooban 9 qodob. Waa run, waa dhageysanay cabashada shacabka, musharaxiinta, iyo cid kasta oo danayso arrimaha Soomaaliya ee ku saabsan doorashooyinka. Sidaa darteed waxaan leeyahay, fadlan hala raaco, annagana ishan ku haynanaa. Dhowaanna waxaan soo saarayaa guddi ka socda ururada bulshada oo goobahaas kor joogteeya observers, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Mudanayaali mar weyn, marka laga soo tago doorashada, waxaa sidoo kale muhiim ah xilligan oo kale in la diyaariyo qorshaha xilliga kala guurka, si loo hormariyo nidaamka dowladnimada, looguna fududeeyo dowladda imaanaysa howlaheeda, si uusan waqti uga lumin, dibna aysan u soo bilaabin howl kasta. Mudanayaali mar weyn, anigoo tixraacaya qorshaha 9-aad ee qaranka iyo barnaamijka xukuumadda, kulamadan iyo wadatashiyadan waxaan rajaynayaa in ay nooga soo baxaan xogo iyo daraasado dhammaystiran ee ku saabsan heerka uu marayo geeddi-socodka dhismaha dowladnimada xilligan, talooyin wax ku ool ah oo ku saabsan dardargelinta iyo dhammaystirka waxyaabaha dhiman, si loola wadaago dowladda imaanayso, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Sidoo kale, caqabadaha iyo fursooyinka hor yaalla geeddi-socodka dhismaha dowladnimada in loo gudbiyo, waxqabadkii iyo horumarkii la sameeyey ay samaysay xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda in loo gudbiyo iyadana sidoo kale, waxyaabaha wixii gaabis ku yimid, caqabadaha lala kulmay iyo fursadaha jiro, sidoo kale qorshayaasha iyo mashaariicda socda iyo heerarka ay marayaan, iyo ka talabixinta howlaha hortabinta u leh qaranka iyo dowladdiska Soomaaliya marxaladda ay maanta marayso. Mudanayaali mar weyn, saad ogtihiin, xilka dowladnimadu waa qor isku dhiib. Sidaa darteed, qorshaha xilligan kala guurka wuxuu halbowle u yahay dowlad wadaagga, dowlad wanaagga, iyo habsimo socodka dowladnimada. Waadna ku mahadsan tihiin doorka muhiimadda leh ee aad ka qaadateen, haddana aad ka qaadanaysaan. Mudanayaali mar weyn, mar kale ayaan idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiina. Waxaan doonayaa in aan joogtayno dowladnimo iyo dadkeennu dhexaad u yihiin afkaarta, talada iyo tusaalaha bulshaduna ay yihiin tiirarka lagu dhisi karo qorshayaasha hortabinta u leh qaranka. Kulankan waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 6-aad ee ka howlgasha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay xukunno kala duwan ku riday 4 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 4 askari ayaa maxkamaddu waxay ku soo eedeysay ama xafiiska xeerarka ku eedeeyeen iraade in ay iyagu amar diido sameeyeen kana soo baxeen difaacyadii ay kaga sugnaayeen maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isla markaana ciidanka gudihiisa ay ka dhex bilaabeen qabyaaladii wax lamid ah, taasi oo markaas sabab u noqon kartay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya
Soomaaliyeed gaar ahaan iyagu halka ay ku sugnayeen in ay markaasi kala shakiyaan halkaasina ay ka bilaabato xulaad u dhaxeysa isla ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu dambeeyay saxafiiska xariir laalinta ayaa gal dacwadeedkan horgeeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida ugu dambeeyay maalintii shalay ahayd ayay iyagu markaasi ama maxkamaddu ku riday xukunno kala duwan oo askartan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markaasi dumiyaha maxkamadda qaybta lixdanaad ayaana warbaahinta u faahfaahiyay xukunkan waxaana uu tilmaamay in askari kasta aanan laga yeeli doonin inuu isagu markaasi arrimo qabiil ka dhex bilaabo ciidanka gudihiisa amar diidana ku sameeyo saraakiisha isaga ka sarreysa bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa xukunkii dacwadii ay dhageysatay afarta sane ee maxkamadda hortaagan dable xooga 3989 xali aadan isaaq aadan Cali Boon loo yaqaano ina Faadimo Maxamed Cabdiraxmaan 54 jir ah ku dhashay Bardaale degan Baydhabo xaafada Adaada ka tirsan ururka 46 guutada 8 taliska qaybta lixdanaad maxkamaddu markay dhageysatay dacwadiisa isla markaana maaratay dhageysatay marqaatiyaashii maxkamadda loo horkeenay midna u weydiisay maraq furkooda Cali Aadan Isaaq Aadan Cali Boon maxkamaddu waxay ku xukuntay 1 sano xabsi ciidan ah iyo inuu qaybta lixdanaad u soo celiyo qorigii uu qarsaday dable xooga Cabdullaahi Maxamed Maxamuud Maxamed in Carabi Iftiin Cabdulle 39 jir ku dhashay Buulo Fuur qasax dheere degan Baydhabo xaafada Buulo jamaaco ka tirsan ururka 47 guutada 8 taliska qaybta lixdanaad maxkamadda markay dhageysatay ahadii uu ku soo eedeeyay xeeraalaha ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxay ku xukuntay 6 bilood oo xabsi ciidan ah sidoo kale maxkamadda dable xooga 3979 sheegu macalin yare maxamed isaaq ina muslimo ibraahim aadan cali 28 jir ku dhashay busley gobolka bay degan baydhabo xaafada mursal ka tirsan hurinta taliska guutada 8 taliska qaybta lixdanaad waxay ku xukuntay asagana 3 bilood oo xabsi ciidan ay ku xukuntay asagana sidoo kale dable xooga 3894 maxamed nuur aadan diiriye ina faadumo xuseen maxamed 39 jir ku dhashay goofkadid buuray degan baydhabo xaafada buulo jamaaco ka tirsan ururka 46 guutada 8 taliska qaybta lixdanaad asagana waxay ku xukuntay 3 bilood oo xabsi ciidan dhammaan ciidamada qalabka sida gaar ahaan qaybta lixdanaad waxaan ugu digayaa maartay ciidankooda iyo saraakiishoodaba inay sameeyaan amar diido waa xabsi ciidan 1 sano ilaa 5 sano waay waqti dagaal lagu jiraa marmarka qaarkood dilay noqon kartaa ha la ogaado marka amar diido waa mamnuuc ka tageed goob shaqo waa mamnuuc waxaa la rabaa cadowga in la iska difaaco waxaad maartay ciidanka usoo qoratay mushaarka aad ku qaadanay dariiska aad maartay aad u xirantahay qoriga dowladda aad u wadato oo shacabka ugu soo dhaxbaaday ma aha in maartay aad dadka dhibaataysid ma aha waa inaad amar qaadataa meeshii lagu diro aad dabkan maaratay meesha ugu daran oo markaas dagaal ka socda hadii lagu diro waa inaad gashaa haddaad ku dhimatana waxaa tahay maaratay nin waddankiisa iyo diintiisa dalkiisa u dhintay arrimaha doorashooyinka aan dib ugu laabano saaxiibayaal guddiga doorashooyinka ee federaal ayaa iyagu waxay soo saareen warar saxaafadeed ay kaga hadlayeen kuraasta 3 kursi oo weliba laga soo doortay maamulada koonfur galbeed iyo galmudug gaar ahaan magaalooyinka dhuusamareeb iyo baydhabo 2 kursi oo laga soo doortay baydhabo ayay guddiga heer federaal waxay iyagu sheegeen in lagu laaban doono doorashadooda halka mid ka mid a kuraastaasina uu ku maqan yahay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka lana filayo inay ka soo saaraan war cad oo ku aadan kursigaasi in lagu laaban doono iyo in natiijadiisa la sii fasixi doono haddaba war saxaafadeedkan guddiga ay soo saareen aan wada dhageysano sida uu u qornaa kuw guddiga maamulka doorashooyinka koonfur galbeed baydhabo kuw guddiga maamulka doorashooyinka somalilan muqdisho kuw guddiga maamulka doorashooyinka galmudug dhuusamareeb og madaxweyneyaasha maamul goboleedyada fadhiyadooda og ra-iisul wasaaraha muqdisho ujeedo celin kuraas aan marin habraaca doorashada guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo tix raacaya duruufaha iyo cabashooyinka ka yimi doorashada kadib markii guddigu baaritaan ku sameeyey doorashada golaha shacabka ee lagu qabtay muqdisho galmudug iyo koonfur galbeed
أين باريتان ندي كسو بحين كراس آن وافقسنين هبراعيه دا دورشد لودة تيي قدقو وحا اوغو آميي قضبادن كو إن كرسيغا سمديسو أي تهي هب وقل كنتن يأفر هب كي لا مري دورشديسو أي سان وافقسنين هبراعيه دي دورشد إيضا مرشح كمد أحكوي كتر تمي أوسن بوحين شرودي مرشح نمدا قضب كيسي صدحاد إهشيس كي كودي أكتوبر لبدا كون إيا لباتن سيدا درت نتيجة دا كورسي غاس أو كرد عذي باي دباسغالي لاتن كي نوفمبر لبدا كون إيا كوبي لباتن ووحبا كمتيران دورشدي سنة ديب أيا لوغو نقون إيا لبا كورسيغا أي ترسيغي كورسيغا أو ترسيغي سو يهي هب بقول إيا صدح إيضا لتحرا عيا قوان كقوديغا ku xusan warqada sumadiisu tahay tixraa gudiga doorashooyinka heer federaal ever konton iyo lix / koob iyo labaatan oo soo baxday 27kii noofambar 2022 go'aankaas oo lagu hakiyay in la qabto doorashadiisa sidaa darteed marka habraaca la dhameystiro ayaa la qabanayaa doorashadiisa waxa jira kuraas ay murano kasoo noqdeen oo kasoo baxay galmudug oo hadda ay gacanta ku hayaan gudiga xalinta khilaafaadka iyaga ayaanu go'aankooda sugeynaa afar waxa kale oo cadeynayna in habraaca ay soo dejiyeen mas'uuliyiin ka tirsan golaha baarlamaanka oo kasoo jeeda Soomaaliland aan lagu dhaqmi karin gudiga doorashada Soomaaliland wuxuu ku shaqeynayaa habraaca golaha wadatashiga qaranka waxa kaliya oo Soomaaliland kaga duwan tahay habraacyada doorashada dalka inay yihiin ergowadaag hadaba waxaanu la socodsiinaynaa cid kasta oo daneynaysa doorashada inaan gudigu aqbali doonin doorasho kasta oo baal marsan hanaanka habraaca doorashada ee lagu heshiiyay gudiyada doorashooyinka heer federaal maamul goboleed iyo xalinta khilaafaadku waa gudiyo madax banaan hawshoodana waxay u gudanayaan si ka madax banaan faragelin siyaasadeed magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug waxaa laga daahfuray qorshaha horumarinta dowlad goboleedka galmudug ee 4 sano ee soo socota madaxweynaha ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug Cali Daahir Ciid ayaana daahfuray waxaana ka qayb galaya dhammaanba wasaaradaha ama mas'uuliyiinta wasaaradaha halkaasii ka howlgala gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qorshahan soo qaban qaabisay Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in galmudug xilligan muhiim ay u tahay in shirkan markaasi ay qabato isla markaana la soo daadejiyo si looga tashado qorshaha horumarinta galmudug ee 4 sano ee soo aadan qodobad kooban ama hadal kooban ayuu halkaasii ka jeediyay oo uu ku dhiirigelinayay wasaaradda arrimaha gudaha iyo guud ahaan wasaaradaha kale ee garabka siiya wasaaraddaasi waddan aan qorshe lahayn meel ma gaaro wasaaradda qorsheyntuna waa udub dhexaadka state-ka galmudug ama guud ahaan dowladnimadaba qorsheyntu waa laf dhabarta dowladnimadiina qorshey u baahan tahay arrintan runaantii way naga soo daaday waxay ahayd inaan muddo hadda ka hor sameyno qorshaha 4 sano ee galmudug lagu horumarinayo balse hadda qaabka loo bilaabay iyo wasaaradda qaabka isugu soo dabarutayba waa soo dhaweynaynaa muhiimaddu waxa weeye hadda xaggee joognaa xaggee u soconaa inaan gaarno meesha aan rabno maxaan u baahannaa markana ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxa uu soo saaray warar saxaafadeed uu kaga hadlayay arrimaha doorashooyinka soomaaliya hadaba afhayeenka xukuumadda soomaaliya maxamed ibraahim macallimu ayaa akhriyay warar saxaafadeedkaas ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda soomaaliya uu soo saaray isla markaana uu kaga hadlayay marxaladda doorasho waxaana uu bogaadiyey guddiga doorashooyinka heer federaal oo kale ah guddi doorasho oo markaas iyagu doorashada korjoogto ka ah iyo sidoo kale guddiga kale ee xalinta khilaafaadka waxaana uu tilmaamay inay yihiin dadka laga sugayo cadaalad iyo sinaan dhammaana kuraasta laga soo dooranayo maamul goboleedyada dalka inay u fiiriyaan si ay u kala leeyihiin beelaha wada dagaalkaas ergadana laga sugayo odayaasha dhaqanka war-saxaafadeed ka soo baxay ayuu akhriyay maxamed ibraahim macallimu afhayeenka xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya bismillaahi raxmaani raxiim war-saxaafadeed xafiiska ra'iisul wasaaraha ugu horeyn ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble waxa uu uga mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka heer federaal ee fiid go'aanada ay ka qaateen ee la xiriira ilaalinta hufnaanta doorashada waxa uuna ku boorinayaa guddiga xalinta khilaafaadka in iyaguna waajibaadkooda ay u gutaan
si cadaalada oo waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashada. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya isaga oo gudanaya mas-uuliyadda ka saaran in doorashooyinka ka socda dalku ay noqdaan kuwa daah furan lagu kalsoonaan karo kuna qabsooma waqtiga loo qorsheeyey waxa uu la wadaagayaa bulshada Soomaaliyeed siday uga go'an tahay ka jawaabista tabashooyinka la xiriira daah furnaan la'aanta doorashada ee ka soo yeeray daneeyayaasha doorashooyinka oo ay ku jiraan golaha midowga musharaxiinta bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka si loo saxo arrimaha laga cawday oo ay ka mid yihiin ee hoggaaminta doorashooyinka madax banaanida guddiyada doorashooyinka iyo ku dhaqanka habraacyada doorashooyinka ra'iisul wasaaruhu waxa uu caddaynayaa in mas-uuliyadda hoggaaminta siyaasadeed ee doorashooyinku ay leeyihiin golaha wadatashiga qaranka ee isagu uu hoggaamiyo sidaa awgeed goluhu waxa uu ballanqaadayaa madax banaanida guddiyada doorashooyinka oo mas-uul ka ah hirgelinta heshiisyadii siyaasadeed ee hagaya doorashooyinka ra'iisul wasaaraha sidoo kale waxa uu xaqiijinayaa in ay waajib ku tahay xubnaha golaha wadatashiga qaranka guddiyada maamulka doorashooyinka iyo daneeyayaasha doorashooyinkuba inay u hoggaansamaan ku dhaqanka heshiisyada iyo habraacyada hirgelinta doorashooyinka isla markaana aan la aqbali doonin ficil kasta oo baalmarsan ku dhaqankooda haddaba si loo xoojiyo in doorashooyinku ay noqdaan kuwo hufan laguna kalsoonaan karo waxaa loo xaqiijinayaa doorka la socodka iyo kurgelista daahfurnaanta doorashooyinka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha waxa uuna magacaabayaa ra'iisul wasaaraha wakiilo u qaabilsan arrimahan kuwaas oo joogto ula soconaya dhaqdhaqaaqyada doorashada warbixin joogto ahna ka siinaya ra'iisul wasaaraha si waafaqsan heshiiskii doorashooyinka 17-kii sebtembar 2020 iyo heshiiskii 27-kii may 2021 iyo habraacyadii doorashooyinka ee 1-dii bisha 10-aad 2020-ka iyo 24-kii bisha 8-aad 2021-ka isla markaana laga faa'iidaysanayo khibradda laga helay khaladaadkii keenay cabashooyinka ka yimid qaar ka mid a kuraasta baarlamaanka ee la qabtay ra'iisul wasaaruhu waxa uu farayaa guddiyada maamulka doorashooyinku in ay qaadaan tallaabooyinka soo socda kow ka hor inta aan la qaban kursi kasta oo golaha shacabka waa in la caddeeyo la diiwaan geliyo lana shaaciyo magacyada xubnaha guddiga iyo xulista ee ergooyinka ee ka kooban duubabka caaqilada bulshada rayidka ah iyo beelaha jufooyinka ee kursigaa iska leh labo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee siid waa in ay la wadaagaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal guddiga xalinta khilaafaadka iyo wakiilada ka socda arrimaha doorashooyinka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha xubnaha guddiga xulista ergada ka hor inta aan la diiwaan gelin lana shaacinin saddex soo xulista ergada waxaa si buuxda oo u madax bannaan duubabka ama caaqilada bulshada rayidka ah ee jufada iskale kursiga lagumana faragelin karo afar ka hor inta aan la gelin doorashada kursi kasta waa in la tababaraa guddiyada xulista doorashada ergooyinka si doorashada iyo howlahoodu ay ugu fulaan si waafaqsan shuruudihii iyo habraacyadii doorashooyinka shan waa in doorashada kursi kasta ay goobjoogayaal ka yihiin guddiga soo xulay ergada doorashada galaysa warbaahinta madaxa bannaan iyo goobjoogayaal madax bannaan si markhaati loogu noqdo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada kursi kasta lix guddiyada maamulka doorashooyinka ee heer federaal heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka waa inay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka guddiyada xulista ergooyinka iyo ergooyinka loo soo xulay inay buuxiyaan shuruudaha loo dejiyey ee ku xusan heshiisyada iyo habraacyadii lagu heshiiyey toddobo ra'iisul wasaaruhu waxa uu ku adkaynayaa dhammaan guddiyada maamulka doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka in ay si buuxda ugu dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyada hagaya doorashooyinka cid kasta oo isku dayda in ay baalmartana waa lala xisaabtamayaa sideed si loo ilaaliyo wada shaqaynta guddiyada doorashooyinka ra'iisul wasaaruhu waxa uu ku wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambaynta kuna dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyada doorashada ee degsan ugu dambeyn sagaal guddiga maamulka doorashooyinka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa lagu adkaynayaa inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashooyinkooda macalimu waan intaasi kaga nimaado qeybihii dambe ayaan isla soo gaarnay saaxiibayaal barnaamijka bandhigga toddobaadka iyo soomaaliya guddaana intaas ayaan jeclaa inaan ku hakiyo barnaamijkeenna qodobo qaar ayaa laga yaabaa inaan ka tegay hase yeeshee waqtiga ayaa ina kulaalaya inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan kiisi xiga aniga cumar guuxa oo barnaamijka soo saaray halkan idin kala socodsiinay farsamadii iyo kaamiradii mahad arkayna intaasi aan kaga nimaado guddaan saaxiibayaal nabadgelyo waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube
adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.